diyaaradda Kenya Airways ayaa la wareegtay suuqa xamuulka ee Soomaaliya. Waxay dal wadaagi doonaa habka ay u la wareegtay iyo sida ay u suurto gashay. Ee soo dhawaada daawadayaal idinkuna. Diyaaradda Kenya Airways ayaa bilaawday inay si toos ah iskala kala goosto dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Kadib markii ay fursad u aragtay inay ganacsigeeda halkaas ku ballaarin karto. شركة waxay bilaawday duulimaad todobaadle ah oo dhaqanka la jimciyay 9kii Febraayo ee bishan sanadka 2024 iyadoo qorshaheedu ay tahay in ay u safarto laba jeer todobaadkiiba bisha Abriil. Kenya Airways ayaa fulinta qorshahaani waxa kala shaqeeyay wakiilka iibka ee fadhigiisu yahay Dubai Global GSA oo ah shirkadooda saadkaasi ugu adeegan Abu Dubai iyo Muqdisho. Diyaaradda Kenya Airways ayaa waxay kordhisay duulimaadkeeda xamuulka ee qaada diyaaradda B-777F bishii November ee lasoo dhaafay iyadoo qorsheynaysa inay kordhiso diyaarad labaad oo taasi la mid ah. Diyaaradahan ayaa leh awood sare oo xamuul ah waxayna ka shaqeynayaan duulimaadyo fog marka loo eego Kenya Airways oo ah labada nooc ee B-777F oo isticmaali jirtay. Isku soo duuduubo, diyaaradda Kenya Airways ayaa u muuqatay in suuqa xamuulka ee Soomaaliya ay kala wareegayso diyaaradda Ethiopia Airlines kadib markii uu xumaaday cilaaqaadka xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Haddaba daawadayaal sideed u aragtaa in diyaaradda Kenya Airways ay suuqa xamuulka ee Soomaaliya kala wareegto diyaaradda Ethiopia? Ogeysiis waxa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan dadka daneynaya waxbarashada in la furay Asal Academic School oo ah akadeemiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo ah koorso aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options waa xirfad hadii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato. Labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex luqadaha sida English, Kiswahili iyo Arabic ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heer sare ah lagu bari doono. Afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuq Bacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashada ku qoran.